kulankan mudlaba cisho u socda hay'adda wadooyinka Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay wixii qabsomay sanadkii tagay 2020 iyo ku talagalka qorshayaasha sanadkan 2020 iyadoo diiradda la saarayo horumarinta wadooyinka waxaana kulankani goob joog ku ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan maareeya hay'adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo reenalkaas waxa ka hadlay gaasmaa waaxda qorsheynta hay'adda wadooyinka Yasiin Cali Aadan maanta oo ay taariikhdu tahay 27kii bishii 1aad sanadka 2020 waxa Ilaahay mahadiisa inay halkan noogu soo gabagabowday dib eegistii iyo qorshihii sanadlaha ahaa ee hay'adda wadooyinka ee ku saabsanaa horumarinta iyo horumarinta wadooyinka. Waxaa halkan sidoo kale iyana nala jooga wasiirka maareeyaha guud wasiirka xigeenka iyo shaqaale weynaha hay'adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Qorshahaasi wuxuu daaranaa laba qaybood in dib loo eego wixii sanadkii tagay la qabtay oo inoo qabsoomay hadday tahay mashaariic, hadday tahay shaqaalaha horumarintooda, hadday tahay dhaqaalaha sidii loo isticmaalay intaba. Taas waa lagu guuleystay. Waxa kale oo iyana ay u daaranaa shirkeenan maanta waxa aynu qaban doono sanadkan cusub ee 2021. Dhankudayguna halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaynu ku jirnay oo shirkeenan ahaa 2 maalmood soconayay. Ujeeddadiisu waxay ahayd inaynu dib u eegno 2020kii qorshihii inoo yeelay iyo 2020ka waxa aan qaban doono. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo runtii guul ah inaynu sanadkii 2020ka shaqooyin badan oo baahsan oo ballaaran dalka ka qabannay. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay oo halboola oo qaranka in wadadii Ceergaabo, Burco ama Sanaag Togdheer ay gebagaba tahay hadda oo waqti dhow dhamaanayso. Waxay ku dhammaatay activity-ga iyo dadaalka injineerada iyo technician-ka maamulka iyo madaxda kala duwan ee hay'adda horumarinta wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidku leedahay. Iyo aad ugu faraxsanahay in waaxaheena kala duwan iyo wax walba shaqada ay lahayd ay hayso si fiican ay u qabsatay sanadka 2020kana. Waxaan Ilaahay inooga rajeynayaa inuu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo bashbash inagu gaarsiiyo. Runtii nasiib u yeesho maanta inaan ka qayb galo. Runtii iyadoo runtii daraasad lagu sameynayo qorshihii 2020 wixii la soo inoo qabsomay iyo wixii inaga qabiyoobay isla markaana la odorsayo ama la qiimeynayo qorshaha 2020 wixii la qaban lahaa. Ugu dambeyn halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan. Anu waxa isla sanadkii inaga tagay 2020ku wuxuu ahaa sanad nasiib iyo dadaal badan labadaba lahaa. Shaqadeenu inagu gacanta ku haynaa inta badan waa kaabayaal dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaaluhuna maaha wax maalin iyo laba lagu dhammaystiro. Waa kaabayaal, waa wadooyin, eraboodo, waa dekedooyin, kuwa noocaas oo kale waxay u baahan yihiin waqti badan bay socdaan mashaariicda noocaas. Waxyaabaha alxamdulillah inoo suurtagalay waxaa ka mid ahaa oo isla qirnay ee jidka Ceergaabo Burco oo inoo suurto gashay inaan dhammaystirno 57 kilomitir la dhisay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadkan dhexdiisa inay mashruucaasi naga soo gabagabooba isagoo muddo badan oo 8 sannadood ku dhawaad 8 sannadood socday. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan soo socda waxaa mudnaanta koowaad inoo ah in la dhiso wadada Burco Sheekh Berbera oo inaga maalgelinayso sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Sidoo kale waxaynu bilownay oo farsamahan imika socda mashruuca Burco Oodweyne Hargeysa oo insha Allah jecelay bishan February dhexdeeda inaanu dhagax dhigno haduu Allah ka dhigo si rasmi ah uu bilaabmo. Ismaan Axmed Ismaan Sabti Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya.
haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom